ciidamada booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ku soo qabtay maandooriye fara badan oo ay ugu badan tahay qamriga iyo waxyaabo kale. Taliye ku-xigeenka saldhigga galbeed Xidigle Cabdullaahi Cali Wadaad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe ayaa sheegay in saraakiil iyo askar ka tirsan maamulkaasi Puntland ay qayb ka yihiin dadka maandooriyaha geliya qaybo ka mid ah magaalooyinka maamulkaasi, gaar ahaana Garoowe. Dhinaca kale, taliye ku-xigeenka ayaa sheegay inay ka fakadeen laba ruux oo gaariga maandooriyaha wada la socotay, hase yeeshee uu sheegay in sharciga la horgeyn doono cid kasta oo lagu arko arrinkaasi. bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xidigle Cabdullaahi Cali Wadaad, talxiinka saldhigga galbeed. Waxaan caawiy soo qabanay khamri, waxaa kaleeto oo jira saraakiil iyo ciidan iyo dad qof kasta oo isku daya in uu khamrida ka shaqeeyo. Waxaan haynaa xubahooda, magacyadooda, waxaan sidoo kale haynaa gaarigii lagu soo qaaday khamrida. Waxaan horgeyn doonaa sharciga gaariga iyo ciddii wadiiba. Waxaa jira laba nin oo la socday oo fakaday markii kontroolka ay qabteen ciidan kontroolku. Waxaan rabnaa halkan inaan uga digo dhammaan cid allaale iyo cid kasta oo ku lug leh inay ka qayb qaadato argagixisada iyo muqadiraadka sida khamrida iyo xashiishka iyo wixii kaleeto la mid a. Waxaan tallaab sharciga waafaqsan ka qaadi doonaa cid kasta oo waxaas ku lug leh ama ka shaqeysa. Ka qayb ahaan iyo ka saldhig ahaan waxaan diyaar u nahay inaan ka suulino maandooriyaha gobolka Nugaal iyo guud ahaan inta kaleeto ee Puntland aan ka gaari karno. Waxaa howlgallo uu taliyaha qaybtu uu mas-uul ka ahaa ama nagu hogaminayay aan ka fulinay muddooyinka lasoo dhaafay magaalada, waa arteen waxaan ku guuleysanay khamri badan iyo xashiish badan aan soo qabanay, sidii khamri dhowaan lasoo bandhigi doono waxaalee xashiish oo laga qabtay kontroolka Lacdheere oo cadadkeedu uu dhammaa 26 kiilo iyo qofkii watay. Xidigle Cabdullaahi Cali Wadaad ayaa dhanka kale digniin u diray shakhsiyaadka qoryaha ku dhex qaata gudaha magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ay mamnuuc tahay arrinkaasi, ciddii lagu arkana ay sharciga la tiigsan doonaan. Waxaan kaleeto aan rabnaa inaan digniin siino dadka magaalada qoryaha sharci darrada ku mara iyo dharka carabiga iyo qoriga isku qaata akaha, ama ciidan ha ahaado ama ha ahaado shacab, qof magaalada qori ku qaadan karaa totali sideeda ma jiro, waa ka mamnuuc. Ciddii lagu arkana tallaab sharci waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Cumar Guuxur, Baahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.